waxa sidoo kale sare u kacay tirada dadka ku haleelay xanuunku waxaana lagu soo warramayaa in lagu daweeyay ku dhawaa 15,000 oo qof gobolkan ayaa laga bilaabay qaab cusub oo lagu la tacaalayo xanuunka taasoo banaanka soo dhigtay kiisas badan oo haatan la ogaaday waxa maalmihii u dambeeyay rajo laga muujinayo wax ka qabashada xanuunka balse kiisas cusub ayaa haatan la ogaaday ayaa sii muruj xaaladda gobolka Hubei gobolkan waxaa ku sugan 80% dadka ku dhaaya xanuunka guud ahaan dalka Shiinaha maadaama markiisii hore ka dilaysay gobolkaasi qaar ka mid ah 244 qof ee u dhintay xanuunka ayaa 100% qof wax ka mid ah waxay ahaayeen dad laga daweynayay xanuunka oo xaaladooda lala tacaalayay dhanka kale markaba ay saaran yihiin 2,000 qof ayaa gaaray dalka Colombia kadib markii laga soo wariyay shan dal kuwaas oo sheegay inay ka cabsi qabaan in dadka saaran ay qabaan xanuunka corona inkastoo aan la xaqiijin dadka markabka saaran ay qabaan xanuunka ayaa haddana markabkan oo lagu magacaabo MS Westerdam waxa uu dalkaasi tagay maanta oo Khamiis ah si kadib markii dalal Japan, Taiwan iyo Philippines iyo Thailand ay diideen in dadkaasi degaan markabka oo soo galaan dalalkooda waxaana ay haysanay in aan u soo dhaweynay dalalkeena balse umaanan haysan in la soo eriyay ayuu yiri Angel Jones oo dhashay dalka Mareykanka kana mid ah dadka saaran markabka hase yeeshee go'aanka dawladda Colombia ay ku soo dhaweysay markabkan ayaa waxaa soo dhaweeyay ee caafimaadka adduunka WHO dhawaanay ahayd markii dawladda Shiinaha shaqada ka eriday mas'uuliyiin sarsare kadib markii ay sheegtay inay ku guuldareysteen wax ka qabashada caabuqa corona ee ka dilaacay dalkaasi xanuunkan ay u dhintay dad gaaraya 1,000 qof ayaa mas'uuliyiinta shaqada ku waayay waxay kala yihiin xogayaha xisbiga talada ayaa u qaabilsan gudaha caafimaadka ee Hubei iyo gudoomiyaha guddidaasi mas'uuliyiintan ayaa noqday kuwa ugu sarreeyay ee shaqada gudaha caafimaadka laga eriyo waxaana sidoo kale shaqadii waayay agaasimo ku xigeenkii hay'adda lanqeerta Aasiya dalka Shiinaha mas'uuliyiinta shaqada laga eriyay ayaa la sheegay in lagu bedeli doono kuwo kale oo heer qaran ah maalmo ka hor ayay ahayd markii 103 qof ay xanuunka corona ku dhinteen gobol Kobe waxaana guud ahaan dadka xanuunka u dhintay ay gaarayaan 106,016 qof sida ay ku sawirantay warbaahinta dalkaasi waxaa jira 100 qof oo kale shaqada laga eriyay waxaana socda baaritaan ku aadan sida loola tacaalayo xanuunka ka dilaaca Shiinaha qaar ka mid ah dadkaas ayaa la sheegay in shaqadii ay waayeen laga eriyay oo aan gabi ahaanba shaqada laga eriyin waxaa suuragal ah in dadka shaqada laga eriyay sidoo kale ciqaab muteystaan dadka shaqo tirista sameysay waxaa kale oo ka mid gudida caafimaadka ee Hingan oo ah magaalada labaad ee sidaba aan u saameeyay cudurku muddooyinkii dambe mas'uuliyiinta dalka Shiinaha ayaa lagu dhaleeceeyay wax ka qabasho la'aanta cudurka iyo sida la tacaalayaan u dhashay dalka Shiinaha ayaa carooday dhimashada dhakhtar hore uga digay xanuunka corona waxaana ay sheegeen in la dhayalsaday digniin uu bixiyey xukuumadda Beijing ayaa koox baaritaan ah sameysay u dirtay gobolka Hubei si ay u soo baaraan qaabka loo dhaweeyay dhakhtarkaasi Xamse Muuse Cabdi Xamse Zalxa Star TV.